warbixin sanadeedka Somali Journal Syndicate oo markaasii soo koobaysa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay Soomaaliya ee weerarada ka dhanka ah suxufiinta waxaan ciwaan uga dhignay xaaladda xurriyadda saxaafadda 2023 weerarada internetka xariga sharci darrada iyo hantidaad u adeegista garsoorka warbixinta sanadeedka SGS sanadka 2023 Muqdisho Soomaaliya دهفورنا الآن تكوكا دائما دلكا جاسميه صومالي كابل الله نحرستي عبد الفتاح مع النور قيس ولوجود لي قرح اسمي دامينا او كرد عاي مجرد مقدشو لحي طوانكي اكتوبر لباطن لباطن سدح يربيتان الآن تا هاي ده امان كي دولة صوماليا ايه اني سان ربين اني باريتان كو سميان ويركاس وحي حسوسين وين اوتهاي فشلك دولة صوماليا ايه دوريد الآن تا balanqaadka ku aadan sugada amniga iyo badqabka suxufiinta dhacdadan naxdinta leh ayaa hoosta ka xariiqaysa sida joogtada ah ee Soomaaliya u tahay meel dambiyeeyasha ku kaca weerarada ka dhanka ah suxufiinta ay xor u yihiin oo aan la xisaabtamin sida ku xusan diiwaanka gudiga difaaca suxufiinta ee CBJ intii lagu guda jiray sanadka 2023 ururka suxufiinta Soomaaliyeed SJS wuxuu sameeyay dadaallo badan oo lagu diiwaangelinayay tacadiyada ka dhanka ah suxufiinta iyo xarumaha warbaahinta dalka oo dhan taasoo daaha ka qaadaysa tiro badan oo dhacdooyin handidaad ah weeraro iyo cadaadis lala beegsaday howlwadeennada warbaahinta mid ka mid ah dhacdooyinka ayaa ahaa weerar hubaysan oo lagu qaaday idaacadda Baraawe oo ah tan keliya ee bulshada deegaanka laga tiro badan yahay ay leeyihiin taasoo keentay in la xiro idaacaddan madax bannaan iyo suxufiinta ka shaqeynaysay ay cabsi darteed uga cararaan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose intaa waxaa dheer SJS waxay diiwaangelisay xariga aan sharciga ahayn ee 25 wariye kuwaasoo intooda badan ay la kulmeen cadaadis iyo cabsi gelin loo adeegsaday garsoorka si looga hor istaago suxufiinta gudashada waajibaadkooda shaqo ama u doodista xurriyadda warbaahinta waxaa xusid mudan todoba ka mid ah suxufiinta la beegsaday 2023 inay ka dhaceen gudaha Soomaaliland iyadoo mid ka mid ah suxufiinta gabar wariye ah oo lagu magacaabo Bushra Cali Maxamed Bushra Banday oo ay xireen booliska Soomaaliland muddo ka badan 2 bilood ilaa 18 kiis oo ah xarig sharci darrada ay suxufiinta waxaa geystay qaybaha kala duwan ee booliska Soomaaliyeed hay'adda sirdoonka ee NISA iyo ciidamada ammaanka ee maamul goboleedyada sida kuwa galmudug iyo Jubaland ugu yaraan mid ka mid ah shaqaalaha warbaahinta ayaa ku dhaawacmay weerar mindi loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa sii xumaanaya caqabadaha haysta suxufiinta Soomaaliya waxaa la faray 2 shabakadood oo telefishan maxalli ah oo ka howlgala magaalada Muqdisho iyo Hargeysa inay joojiyaan baahintooda ama meesha ka saaraan waxyaabaha loo arki karo inay naqdi yihiin halka suxufiin caan ah oo wax ku qora baraha bulshada ay sheegeen in si qasab ah looga saaray waxyaabo ay faafiyeen oo ay dhibsadeen saraakiil dowladeed mid ka mid ah dhacdooyinka ayaa ahayd warbixin soo bandhigtay dhacdo jirdil ah oo ciidamada booliska Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ugu geysteen fal ka dhana qof naafa ah sidoo kale wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa ku faantay inay iskaashi la leedahay Facebook-ga si ay faafreeb ugu sameyso wararka naqdiga ah ee lagu faafiyo baraha bulshada ee ku saabsan fashilka ciidamada dowladda ee dagaalka kula jirta Al-Shabaab halka Al-Shabaab laftirkeeda ay u hanjabeen suxufiinta la shaqeeya dowladda sanadka 2023 SJS waxay diiwaangelisay kiisas kale oo ku lug leh hanjabaado ka dhan ah internetka iyo kuwo jireed oo ka dhan ah suxufiinta hay'adaha warbaahinta Soomaalida oo ay ku jirto ururka suxufiinta Soomaaliyeed SJS ayaa la kulmay weerar xoogan oo dhanka internetka ah kaasoo muujinaya kor u kaca ku yimid isku dayga lagu burburinayo shaqada muhiimka ah ay hayaan hay'adaha warbaahinta iyadoo loo adeegsanayo tabaha adeegsiga diidmada qaybsan DDoS
weerarka internetka ayaa lagu qaaday mareegta SJS ee www.sjsyndicate.org kadib markii lagu xarqiyay qulqulka weerar danabaysan oo ka dhigtay mareegta SJS mid aan la heli karin isla markaana ugu yaraan saddex eedood oo kale urbaahineed oo kale ah Cap TV, Horn Observer iyo Horn Examiner ayaa sidoo kale ay soo wariyeen weeraro isku mid ah iyagoo hoos ka xariiqay dabeecadda baahsan ee khatarta ah ay wajahayaan aaladaha suxufiinta ee dhanka internetka walaaca gaarka ah ayaa ah isticmaalka sii kordhaya ee hanaanka Facebook community oo sabab u noqday inay si xad dhaaf ah oo qaldan loo adeegsado habka warbixin gudbinta baraha bulshada ee suxufiinta iyadoo ujeedku uu yahay in lagu faafreebo suxufiinta Soomaaliyeed ee dhaleeceeya dowladda taasoo keenta in waxyaabaha ay baahiyeen suxufiinta la xadido ama laga tirtiro internetka iyo xorriyadda hadalka suxufiinta iyo warbaahinta dhaliila dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay'adaha nabadsugidda iyo sirdoonka NISA ayaa kala kulmay barta Facebook-ga xayiraad baahsan bogoga oo la xiro la joojiyo ama laga saaro warbixinada ay ku jiraan dhaleysha iyadoo loo adeegsaday cudurdaarka ah ka hortaga ururada iyo shakhsiyaadka khatarta ah ama ku xadgudubka weerarka Facebook-ga intii lagu jiray sanadkii 2023 suxufiinta Soomaaliya iyo Soomaaliland waxay la kulmeen caqabado waaweyn oo ku saabsan tabinta eedeymaha musuqmaasuqa xadgudubyada xuquuqda insaanka oo ay geysanayaan ciidamada ammaanka ee dowladda iyo amni darro iyo weeraro ay geystaan Al-Shabaab inkastoo ay jiraan ballanqaadyo dastuuri ah oo lagu ilaalinayo xorriyadda saxaafadda isla xisaabtan la'aanta dembiyada ka dhanka suxufiinta ayaa weli ah walaac xoogan iyada oo aan wax horumar ah laga gaarin baaritaanka iyo la xisaabtanka dembiilayaasha iyadoo laga ambaqaadayo caqabadahan taagan xeerareeyaha guud ee Soomaaliya waa inuu mudnaanta koowaad siiyaa badqabka iyo amniga suxufiinta isla markaana uu wax ka qabto la xisaabtan la'aanta lana baaro dembiyada ka dhanka ah suxufiinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kiisas ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin sarsare oo xilal ka haya dowladda intaa waxaa dheer isticmaalka joogtada ah xeerka ciqaabta ee Soomaaliya iyo Soomaaliland labaduba waxay khatar ku yihiin xorriyadda hadalka taasoo muujinaysa baahida degdeg ah ee loo qabo dib u habeyn lagu sameeyo sharcigaas si looga jawaabo caqabadahaas SJS iyo howlwadeenayaasha caalamiga ah waxay qaadeen tallaabooyin wax ku ool ah sanadkii 2023 iyagoo laba dacwadood oo waaweyn u gudbiyay kooxda shaqada ee qaramada midoobay ee xabsiyada sharci darrada ah iyo golaha xuquuqda aadanaha cabashooyinkana waxay si gooni ah u cadeynayaan xarigii sharci darrada ahaa ee beegsiga iyo ciqaabta ka baxsan bani'aadnimada ee ka dhanka ah xogayaha warfaafinta iyo xuquuqda aadanaha SJS mudane Maxamed Ibraahim Bulbul iyo tacadigii beegsiga lagula kacay xogayaha guud ee SJS mudane Cabdalle Axmed Muumin SJS waxay weli ka go'an tahay inay u raadiso cadaalad iyo isla xisaabtan xadgudubyadan xorriyadda saxaafadda ka dhanka ah annagoo ka faa'iideysanayna xiriirkeena caalamiga ah SJS waxay sii waday dadaalkeeda u doodista iyadoo la kaashanaysa noocyo kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah si loo difaaco xorriyadda warbaahinta ilaalinta xuquuqda aadanaha sugidda badqabka iyo helitaanka xogta ee internetka iyo tallaabooyinka badbaadada ee difaacayaasha xuquuqda aadanaha oo ay ku jiraan suxufiinta oo aan keliya ku koobnayn Afrika laakiin sidoo kale goobaha kale ee caalamka bishii Luulyo sanadkii 2023 SJS waxay gaartay guul muhiim ah markay ku biirtay macaadka saxaafadda caalamiga IPI oo ah shabakad caalami ah oo ka kooban tafatiriyaasha madax bannaan warbaahinta iyo suxufiinta caanka ah xubinnimadan waxay xoojinaysaa ka go'naanshaha SJS ee ku aadan difaaca xorriyadda saxaafadda badqabka suxufiinta iyo ilaalinta xorriyadda hadalka gudaha Soomaaliya iyo masraxyada caalamiga sanadkan oo dhan SJS waxay door muhiim ah ka ciyaartay taageerida saxaafiyiinta ay haystaan caqabadaha sharciga iyadoo bixisa habab dhinacyo badan oo leh
oo wax lagu qabanayo caqabadaha dacwadaha sharciga iyo qataraha ku ah xurriyadda xurriyadda qowlka tani waxa ka mid ah in la siiyo taageero difaac sharci la talin talo 47 saxafi ah oo ay ku jiraan saxafiyiinta haweenka SGS waxay sidoo kale barnaamijyo toobar ah u qabatay 84 saxafi iyadoo diirada la saarayo awoosiinta saxafiyiinta haweenka oo qiyaastii 400% ka mid ah ka faa'iideystayaasha barnaamijyada haweenka ay ahaayeen iyo wax ka qabashada xuquuqda aadanaha iyo arrimaha xuquuqda haweenka ee guud ahaan Soomaaliya SGS waxay u mahadcelinaysaa taageerayaasheeda iyo howlwadeenada caalamiga sida National Endowment for Democracy NED iyo sanduuqa Canada CFLI iyo Midco International SGS waxay qorsheynaysaa inay sii wado qorshayaasheeda tababar ee la midka ah sanadka 2024 si kor loogu qaado awoodda saxafiyiinta maxalliga ah ee markaasi ka soo warbixinaya arrimaha muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed guud ahaan وبالله التوفيق الله ما أدله وافي وابليكيشن عصري واسيف تطوغا مامورن كرتو أديك دي مالي ديد سيدا سهل سهل إي في سي بلاس جيب حوالة دتاج بنقيقا إي أديك إسكارسين توكو سهلا يا إنا الصومالي قيمة جبنكو سوغا كرتو وافي وحادكو استعمالي كرتا قدا هدالكا يدافها دوني دا كالسو ديك بلاي ستور أما بي ستور وافي يسكو حريها غرب جوكتا إيا غران جوكتا انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أه وحواريه سوياهي 20 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة سلام سومالي بانك وحو أذيك مشار بحين تكسو كرديها بعصب و أونلاين أه إي بيرول وحو كوف الضينة يا إناث سي أونلاين أكو بحيسو مشارك شغالها أه kaasoo ku ogolaanaya in aad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto Salaam Somali Bank waxa ka go'an inuu ka caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo